madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa qasriga madaxtooyada dalka Jabouti ku qaabilay madaxweynaha dalka Jabouti Ismail Umar Galey inta kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaamiyasha dalalka dunida ee Caleemo Saarka madaxweynaha Jabouti ka soo qayb galay ayaa mar soo wada galay munaasabada lagu dhaarinayay madaxweynaha dalka Jabouti Ismail Umar Galey oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday iyadoo farxad sacab iyo soo dhaweyn mugle lagu qaabilay madaxda madasha soo gashay waana xafida mukhlisan ala nidaam jamhuuri وأنا أحترم الدستور والقانون وأن أرعى مصالح الشعب وحق حرياته رعاية تامة وأن أحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه والله على ما أقول شهيد munaasabada lagu caleemaysay madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa kulmisay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Somaliland, Kenya, Guinea Conakry, madaxweyne ku xigeenka Koonfurta Suudaan, raysal wasaaraha dalalka Ethiopia, Rwanda iyo Somalia, iyo hoggaamiyeyaal ka socday qaarada Afrika iyo ururada kala duwan ee caalamiga ah ee midowga Yurub, midowga Afrika, qaramada midoobay iyo diblomaasiyiin kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu qaabilay hamaamus madaxtinimo oo la meeqama kuwa lagu qaabilay madaxweynayaasha ka soo qayb galay madasha lagu dhaarinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismail Umar Galey wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland ayaa warbaahinta u faahfaahiyay hannaanka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka qayb galay munaasabada lagu dhaarinayay madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismail Umar Galey aan ka marakaacayna in maanta si mug iyo miisaan leh jamhuuriyadda Soomaaliland loogu soo dhaweeyay iyo maamuskeedina lagu buuxiyay goobta iyagoo ay madaxweynayaashu ka qayb galay ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu caleemaysaarayay goobta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha dalka Kenya madaxweynaha dalka Guinea Conakry madaxweyne ku xigeenka dalka South Sudan prime minister ka Rwanda prime minister ka Somalia iyo prime minister ka Ethiopia iyo ku xigeenka prime minister ka Uganda waxa ka soo qayb galay 8 wasiir arrimaha dibadeed oo ka kala socda daafaha adduunka waxa ka soo qayb galay African chairka waxa ka soo qayb galay IGAD waxa ka soo qayb galay dhammaan organization-ka ay ka mid yihiin EU-da iyo ka Afrika iyo Islamic organizations-ka dhammaantood waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay milgaha iyo karaamada Soomaaliland lagu soo dhaweeyay iyo goobta iyo sharafta ay ku buuxisay milgaheedii garaynaa haddaanu nahay waftigii ka socday jamhuuriyadda Soomaaliland in dadka reer Jabuuti iyo madaxdooduba ay si milga iyo maamuus leh noogu soo dhaweeyeen dalkooda nana siiyeen protokoolkii aanu ka mudnayn ee ummadda reer Soomaaliland ka mudan tahay waxaanu leenahay ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda Jabuuti waa walaalo aan waxba kala lahayn meel kasta Jabuutina waa ku nool yihiin Hargeysa iyo Lamidna way ku nool yihiin waa walaalo ninba marka uu doono dhanka uu rabo ka ganacsado kana kuna noolaado aad iyo aad baan leenahay Jabuuti waxaanu rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo baraare waxaanu u rajaynaynaa hoggaamiyahoodii cuslaa oo aan isleeyahay waqti adag buu ka soo saaray ayaa maanta dib loogu celiyay runtii Caleemo Saarkii waxaanuna isleenahay uu sii hoggaamin doonaa waxaanuna garanaynaa inuu yahay hayin hoggaamin kara ummadda reer Jabuuti iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba East Africa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maalintii shalay soo gaaray dalka Jabuuti ayaa lagu qaabilay meeqa madaxtinimo oo aad u sarreeya markii uu dalka Jabuuti soo gaaray iyo maanta uu ka qayb galay caleemo saarka iyo dhaarinta madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismail Umar Galey oo 5 sanadood ee soo socda hoggaamin doona dalka Jabuuti Ridwaan AkiiD Ismail AkiiD warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madasha caleemo saarka madaxweynaha Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti